baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo maanta magacaabay guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiisha midowga Afrika kala hadlay sugidda amniga doorashada madaxweynaha. Dowladda Burundi oo sheegtay in dagaalkii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe looga dilay ku dhawaad 30 askari. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad ka shaqeysa jarista dhirta deegaanada maamulkaas. Qaar ka mid ah khubarada ciidamada oo sharci darro ku tilmaamay in xildhibaan Yaasiin Fari uu weli ku magacaaban yahay taliska hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka. Midowga Yurub oo go'aan ka gaaray shidaalka ugu yimaada waddanka Ruushka. marka laabi wanaagsan saaxiibyaal waa arbaco qamiisii soo geliso 4 bisha May sanadka 2022 warkaasi oo dhan waxaa la diyaaray Mowlid Xaaji Cabdi. aad oo dumaan santay Hussein Abdulla Maxamed. baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibrahim. guddigan isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban ayaa qaban qaabin doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya. guddigan ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u jadwaleeyaan doorashada madaxweynaha, maadaama bartamaha bishan la doonayo in dalka madaxweyne uu yeesho. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga ku matalaya golaha shacabka, xubnaha ka hadlayna guddigan ayuu sheegay inuu gadaalka soo magacaabi doono. intaas kadib ayuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan dhammaystirka doorashada. kow xildhibaan Mowlid Cabdi Maxamed, xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan, xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naamisaxaan Beeri lagu yaqaan, xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo, xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiib, xildhibaan Fardows Maxamed Igaal. intaas 8 xubnood weeye, magacyadaas waa naga haysatiin. waxaan si degdeg hadii alle noo soo gudbin doonaa xubnaha loo harsan saddexdana sidoo dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha allah liiskooda aniga kusoo dari doonaa. idinkoo aada u mahadsan guddiga. haddii ilaah iraado loo dhameystiro, waxaan rajaynaynaa in howshii si degdeg u qabsan doono. xubnaha golaha aqalka sare ku matalaya guddigan ayaa waxa ay kala yihiin: kow Cali Maxamuud Gacal, labo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, saddex Cabdiqani Geele Maxamed, afar Farxaan Cali Maxamuud, shan Ibraahim Awgaab Cismaan, lix Zamzam Cabdullaahi Axmed. beri wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa in guddiga la magacaabay ay kulmaan marka lagu soo daro xubnaha ka dhiman si ay u gudagalaan howlaha loo igmaday. guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ADMIS ee ka howlgala Soomaaliya. saraakiisha ADMIS ee ka qaybgalay kulanka ayaa waxaa ka mid ah ku-xigeenka erigeyga gaarka ah ee midowga Afrika Fiona Lorton, ku-xigeenka ciidanka ADMIS General William Shume, iyo Meg George Kutesa oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ADMIS. kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in ay bishan ka dhacdo magaalada Muqdisho. guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban ilaa 17 xildhibaan. dowladda Burundi ayaa sheegtay in dagaalkii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe looga dilay ku dhawaad 50 askari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal. shalay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar dhowr jihaal ah ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka ADMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Jawaar ee gobolka Shabeellada Dhexe. dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in khasaare dhimashiye dhaawac leh ay u gaarsiiyeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga. sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo la qariyay magaciisa ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in 30 askari lagu dilay weerarka, 22 kalena lagu dhaawacay, halka 18 kalena la la'yahay. ciidamada howlgalka ADMIS ayaa u diray diyaarada nooca kumaatiga u kaca
intii uu socday weerarka al-shabaab ay ku qaadeen subaxnimadii hore ee shalay xire ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi oo ku taal deegaanka Ceelbaraf oo hoos tagta degmada Mahadaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa sheegayeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga ay ku dhawaad 400 oo dagaalyahanna ka tirsan al-shabaab ay gudaha u galeen saldhigga kadib markii ay qarxiyeen laba baabuur oo waxyaabaha qarxay ay ka soo buuxiyeen. Dagaalka dhexmara dagaalamayaasha al-shabaab iyo ciidamada Burundi oo ahaa mid culus ayaa waxba la iskula harin. Hub kala duwan ayaana la isku adeegsaday iyadoo al-shabaab ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen ku dhawaad 137 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS, gaar ahaan kuwooda Burundi. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakad ka shaqeysa jarista dhirta ee deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan garoobay naga soo diray. deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey waxaa lagu arkayay jarida dhirta qoyan, kuwaasi oo la sheegay in loo dhoofinayo dalka dibaddiisa, isla markaasina xukuumadda Puntland ay ku soo qabatay dhowr qof iyadoo markaasi gawaadhi laga soo buuxiyey, isla markaasina la doonayo si qarsoodi ah in magaalooyinka lagu soo geliyo ugu dambeyntiina laga dhoofiyo. iyadoo arrintaasi xukuumadda iyo shacabka Puntland ay la yaaban yihiin oo markaasi la garan laayahay cidda ka dambaysa dhoofida dhirta qoyan ee laga jarayo deegaanada Puntland isla markaasina la dhoofinayo, ayaa maalmihii u dambeysay oo ay xukuumaddu arrintaasi xoogga saartay dad fara badan oo arrintaasi soo gooyana u soo qabatay, ayaa waxaa deegaanka Burtinle oo ka mid ah deegaanada Puntland lagu arkay dhir hor leh oo markaasi haddana la soo gooyay, kuwaasi oo markaasi lagu qabtay gawaadhi sida isla markaasina soo gelinaysa magaalada si qarsoodiya. arrintaasi ayaa xukuumadda Puntland ku wareertay cidda ka dambaysa dhoofida dhirta iyo weliba sidoo kale danta laga leeyahay in la jaro dhir qoyan oo markaasi laga nabaadguuriyo deegaanada Puntland haba u badnaadee gobolka Nugaal oo degmooyin badan oo ka mid a gobolkaasi laga soo jarayay. agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdicasiis Cimikoor oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ugu dambeyntii ay soo heleen xogta rasmiga ah ee ka dambaysa meesha dhirtan loo dhoofinayo iyo weliba sidoo kale qofka arrintan ka dambeeyey. inkastoo aanu qofkaasi carrabaabin, haddana waxa uu sheegay in markaasi ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay dhowaan sharciga hor keeni doonaan iyagoo markaasi bulshada u soo bandhigi doonaa. bil ka bacdi ayaa waxaa lagu guulaystay maskaxdii ka dambeysay oo kontraak aan soo xiratay oo runtii dhaqaale badan isticmaalayay in la xiro. ninkaasi waa xiran yahay hadda muddo bil ah xabsi uu ku jiraa. waxaa la diyaarinayaa kayskiisii, waxaan filayaa asbuucan dhammaanaya kan ku xiga haddii rabidno, siday noo sheegeen shalay oo la CID-da iyo xeer ilaalintu in maxkamadda keeni doono. runtii gobolka Nugaal un baan hadda ku haynaa. gobolka Nugaal markaan leeyahay Dangoroyo oo lagu qabtay, degmada Garoona oo lagu qabtay, Puntlandna laguma qaban, laakiin xoogahu waxay sheegayaan in iyada lafteeda ay ku jirto. runtii geedaha aad uma kala aqaan, laakiin geed quwaax ayuu u badnaa. sambalo ka mid ahna wasaaraddii hadda dhex yaaliin oo halka yaal oo arki doontaan haddii rabi inno. ninkaasi damcan ganacsadu sheeganaya qofku marku waxyaalaha noocaasi ku jiro, sideeda waxyaalaha kontrabaanka ah oo laga yaabo dalka amahe dalal kale inay qiimo ku leeyihiin, dadku siyaabo sharci darro ah dee adduunka o dhan bay ku jirtaa smaklinka wax la yihaahdo. soomaaliya oo reer Puntland, laakiin dalashadiisu Tansaaniya baasboor wato weye. walaahi intuu joogay ma garan karo, laakiin kolay nin cusub oo arrimaha u yimid buu u badan yahay. jarida dhirta qoyan ee laga dhoofinayo deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badatay deegaanada Puntland, iyadoo markaasi hadda koor uu ka hadlay tariya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Puntland, isla markaasina uu sheegay in gurya ku yaala magaalada Garoowe laga soo saaray dhir qoyan oo markaasi jawaano ku jirta, kuwaasi oo la doonayay in loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. qaar ka mid ah khubarada ciidamada ayaa sharci daro ku tilmaamay in xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fere uu weli ku magacaaban yahay taliyaha hay-adda NISA, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Baraale. dad badan ayaa weli isweydiinaya sida ay ku dhacday in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku ogolaaday in uu qaabilo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Fere oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Yaasiin Fere waxa uu shalay NISA ku matelay kulankii uu taliyaasha ciidamada la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana arrintaa loo arkaa in lagu xadgudbay qodobo dastuuri ah iyo shuruucda ciidamada. dastuurka meelgaarka ah ee dalka ayaa dhigaya in qofka xildhibaanka ah markii la dhaariyo uu waayi doono dhammaan xilalkii uu horey u hayay markii laga reebo jagada wasiir,
waxaan yasiin fari qayb ka aha libaanadii dhaartay isla markaana doortay gudoomiyaha golaha shacabka Cornel Abdullahi Cali Muxu oo kamid aha saraakiishii hore ee nabad sugida Soomaaliya isla markaana muddo dheer ku jiray howlaha ciidamada ayaa sheegay in arintan ay cadeyn u tahay in madaxda hay'adaha amniga qaarkood fahamsaneen qaanuunka hay'adaha ay maamulaan ama ay ugu yaraan u sameeyeen ku talagal waxaa wadanka ka ah madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madobe ayaa madaxweyne ka ah maadaama madaxweynahaas dadkiisa ugu dhammaaday baarlamaankii 11-aad la doortay oo asaga uu gudoomiyaha uu yahay isla markaas ilaa madaxweyne laga doorto waxa uu matali doonaa oo maanta hogaamin doonaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu Aadan Madobe waa maanta laakiin saawamirta uu bixiyay waliba waa fariin waxaan idin farayaa inaad u hoggaansataan sharciga iyo dastuurka isla markaasna aad u hoggaansataan inaad awaamirta aniga iga qaadataan oo meel kale aadan ka qaadanina laakiinse hoggaaminta xun ee maartay ku dhacday iyo dhaawaca ciidamada qalabka sida soo gaaray waxaa laga dhaxlay in hoggaankii ciidamada markii asaga uu sharciga ku xadgudbo oo maata tacadiyo uu geysto oo la arko asagoo fowdo ku kala jiro waxa waa rad markii uu asaga iyo xumaada askartana way xumaanaysay marka waxa waa ciidan xun ma jiro laakiinse sarkaal xun ayaa jira ama taliye xun ayaa jira waa inay uu Yasiin Firi oo ah libaan qaran welina hay xilka taliyaha nabad sugida Soomaaliya haddii uu sidaas ku sii shaqeeyo gudoomiyaha golaha shacabkan uu sidaasi ku qaabilay dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suurtageli karto in lala xisaabtamo maadaama uu ka mid yahay hay'adaha sharci dejinta kana mid ah xildhibaanadii doortay gudoomiyaha golaha shacabka sidoo kale waxaa jira dad ku doodaya in Yasiin Firi wado cusub u jeexay taliyaal ciidan oo laga yaabo in ay sidaan oo kale sameeyaan haddii aan helin arintan wax xal u noqdo